ii waran gudoomiye saaka maxaa ka dhacay deegaankaagii warbana soo gaariyay sheegaya in jabaadi ku jirtay guurta gacalibaax ay galeen deegaanka dabag uryaale baabuur iyo saarad ciidan bay ka kaxaysteen warwarkan ka waran saaka gudoomiye warkaasi sidaa lagiidii sheega maqasheen saaka abaara saacad markaa ilaa sideedii markay ahayd waxaan soo galay shaari oo leeda calawiya waan gartay labada gaari leeda calawi markayna soo galeen qolna waxay idu hestaageen kastamkii oo iska soo jeeday markaas jabhada dulmideed ee beesha garxajis ayaa weerarkii ugu cuslaa maantay ku qaaday deegaanka dabagurayaale ee gobolka daad mareer halkaasi oo ku sugnaa wiilka uu dhalay muuse biixi waxa ayna kala hareen laba baabuur oo nooca dagaalka ah iyo sidoo oo kale gaari leyla calaawi ah ama nooca raaxada ah waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa khasaaraha uu dagaalka geystay xilli aan la xiriirnay guddoomiyaha deegaanka dabagurayaale oo ka sheekayay qaabka ay xilligaasi wax u socdaan iyo ciidamada beesha garxajis oo ku soo siqaya magaalooyinka waaweyn ee burco iyo hargeysa xilli muuse biixi uu xaalku ku xun yahay haddaba saaxiibayaal soo dhowaada muuqaalkan sii sheergareeya lana wadaaga saaxiibadiina dhammaantiin jamaahiirta muuqaalkan lay gareeya jamaahiirta dulmideed iyo sidoo kale jamaahiirta ssc youtube-ka darwiish tv subscribe saarta gambaleelkiina furta ku mahadsanidiin si aad halkan ugala socotaan xaaladihii ugu dambeeyay ee ka taagan deegaanada gobollada waqooyi ee soomaaliya iyo rajiimka muuse biixi ee liigliigsanaya oo xilligan markaasi idabada ama dhudabada loo laabi doono youtube-kana darwiish subscribe saarta gambaleelkiina furta kuma haysanidiin isku soo laabasho wacan weerar ballaaran oo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh ayay jabhada dulmideed ee beesha garxajis oo uu hogaaminayo mujaahid oof wareen ay ku akeeyeen deegaanka dabagurayaale iyagoo halkaasina doonaya inay ku soo qabtaan ama ay ku bartilmaameysadaan wiilka uu dhalay muuse biixi cabdi oo muddooyinkii dambe halkaasi ku sugnaa jabhada dulmideed ee beesha garxajis ayaa waxa ay wacad ku mareen inaysan sinaba u cafin doonin balse wiilka uu dhalay muuse biixi ayaa ku baxsaday gaari cabdi bilo ah xilli jabhada dulmideed ee beesha garxajisna ay gacanta ku dhigeen sidoo kalena markaasi ay si rasmi ah ula wareegeen laba baabuur oo nooca dagaalka ah iyo sidoo oo kale gaari leyla calaawi ah haddaba guddoomiyaha deegaanka dabagurayaale oo xog yaab leh ka bixinaya dagaalka ayaa sheeciyay in ciidamada beesha garxajis ay markaasi weerarkan soo qaadeen oo ay ku ballaariyeen sidoo oo kalena ay wacad ku mareen inaysan cafin doonin sidoo kalena markaasi ay isku ballaarin doonaan gobolka daad mareer iyo sidoo oo kale gobolka saaxilba sidoo kale jabhada beesha garxajis ayaa heshay hub iyo saanad ciidan oo aada u fara badan waxaana ay ka heleen qurbajoogta oo dhaqaale u ururinaysa xilli ay qurbajoogtu saldhigteen magaalooyinka garowa iyo sidoo oo kale magaalada jigjiga halkaas oo ay lacagaha uga soo dirayaan jabhada beesha garxajis ee dulmideed haddaba waa kan guddoomiyaha deegaanka dabagurayaale oo xogta bixinaya ee daawasho wacada hubeysan ee gashay buurta gacan libaax ayaa la sheegay saaka inay weerar ku qaadeen tuulada dabagurayaale oo ka tirsan gobolka daadmureed iyagoo halkaasi ka qaatay hub iyo gaadiid haddaba guddoomiyaha deegaanka dabagurayaale haybe maxamed diiriye oo nu khadka telefoonka kula xidhiidhnay ayaa faahfaahin ka bixiyay weerarkaasi saaka ka dhacay deegaankaasi waxaana la yeeshay waraysi kooban oo u dhacay sidani ii waran guddoomiye saaka maxaa ka dhacay deegaankaagii warbana soo gaariyay sheegaya in jabhadii ku jirtay guurta gacalibaax ay galeen deegaanka dabagurayaale baabuur iyo saarad ciidan bay ka kaxaysteen warwarkan ka waran saaka guddoomiye warkaasi sidaa lagiidii sheega maqasheen saaka abaara saacad markaa ilaa sideedii markay ahayd waxaan soo galay shaari oo leeda calawiya waan gartay labada gaari leeda calawi markayna soo galeen qolna waxay idu hestaageen kastamkii oo iska soo jeeday markaa ay soo jeedeen ciidankii joogay ee shacabka ahaa midna xaggii saldhigga u beeray waan gartay kii saldhiga u beeday markii baa saddexda askari joogay qoriyo ayuu iska hurday buu ka qaaday waan gartay guddoomiye kii kale ee kastamka galay asagana mid askariga hortaagan markii uu ka dhuftay waan gartay afartaa qori waa naga qaateen haye laba gaari oo hada taristu leedahay hooda niinada na way kaxaysteen waan gartay wax kaloo dhiba meeshaa ka dhaxay aa laba moodi lahayn guddoomiye markaa ma jabhadii deegaanka gacalibaax ku jirtay ayaa idiin timi mise waa jabhad cusub oo deegaanka aasaasantay me waa jabhadii gacalibaax ku aasaasay ninka la yidhaaho foren ayaa watay markaa guddoomiye kastamkii maxaa soo gaadhay maadaama deegaankaas uu yahay deegaankii kastamka uu ku yaalay
لا عجية لا يدك يجوا وحمية يا لقدومي وحلا وحلا يا لما تشتو للعيال كسب قلما رجع العكس ما كوا حكول ترى قبل في كوا تجاري كسب كما كا تادون في يروح قوي جن صقب وان قرت لقدومي تجاري قبل لا كسب تاع كوري ما لقى قالي هو كوري قلادي خلاص صديق كوار سيدي وحوق قارن يجو عيد إن كلك تجوا صديق كوسقنا صدق قريبا تقالي كوا صديق كسبنا كنا كلا جوي وهو حيالو كلا ما يجرت قدومي لا بد أن نعملنا واحد كلا حيالا يوحد بلا وكان على وحوم عند بتشات من تاسو كوكم عند موسى كوار قدومي ساك تجوا جوبت يجو دجان كات كوسقنا تي سدو يا ساكا ساك وانا بتجلي وانا بتجلي وانا بتجلي wax ciida ma ayo xaq aad u dhinaca soo baxay oo ciidanka Soomaaliland amiidi soo gaareen may wax la waxna soo gaaray ciida abeela kan mid ka igna way naga tagay markiiba aad badu maasantahay gudoomiye oo kaga mahad celinayna wareysiga koobanan ugu la yeelanay hadaba jabhada beesha garxajis ayaa si rasmi ah ugu baaqday rajiimka Muuse Biixi inay isaga baxaan inta arsan ee deegaanada beesha garxajis waxaana saraakiisha beesha garxajis oo saacadihii dambe ay xalay iyo maantii warbaahinta la hadlay ay xaqiijiyeen inay qaadi doonaan weerar ballaaran oo ay ku akeen doonaan dhammaan fariisimada ciidanka Muuse Biixi iyo inay kaahin ay kaga sugan yihiin gobollada Daadmareer iyo sidoo oo kale Saaxil waxaana ay xaqiijiyeen inay gacanta ku dhigi doonaan magaalooyinka Hargeysa iyo Buuxo waa hadiiba aysan dhihin aysan maamulka rajiimka Muuse Biixi ay si degdeg ah uga bixin deegaanada beesha garxajis waxaa sidoo kale ay xaqiijiyeen jabhada dulmadiid ee beesha garxajis in ay sameysanayaan maamul u gaar ah sidoo kalena markaasi ay qorsheynayaan inay ku biiraan federaalka Soomaaliya iyagoo ay xaqiijiyeen intaan ka badan dulmi iyo dulqaadkeeda aysan lahayn oo muddo 30 sano ah ay dulqaadanayeen haddaba beesha garxajis ayaa ka kacday dulmi lagula kacay 30 sano ee la soo dhaafay iyadoo beelaha habar awal iyo habar jeclo ay si toos ah u kufsanayeen gabdhahooda sidoo kalena markaasi ay ku hayeen markaasi mar walba oo maxkamad la keeno gabar garxajisna la kufsado ay lahaayeen dadkan wax ma garatay way sidoo kalena markaasi waxaanba idan ka rabnaa wiilkayaga oo gabadha markaasi ay markaasi u raaxayn weyday inaad lacagtii sii nasiisaan heerkaas ayaa la soo gaarsiiyey dulmiga beesha garxajis lagu hayo markii gabdhahooda wadooyinka shaarica ah lagu kufsaday sidoo kalena ay kufsadeen beelaha habar jeclo iyo sidoo oo kale habar awal waxaana loo diiday sidoo kalena markaasi lagala quustay inay xilalka sare ee markaasi Soomaaliland ay wax ka qabtaan waxaana markaasi jabhada beesha garxajis ay ka kacday dulmigaas iyo dhibaatadaas u gaarsiiyey rajiimka Muuse Biixi waxaana markaasi ay qaateen si toos inay ula dagaalamaan maamulka rajiimka ee Muuse Biixi iyagoo oo jabhad ku aruursay sidoo kale markaasi ku diyaarsay deegaanada buurta gacan libaax oo ay ka arimayaan beesha garxajis hadaba adigu daawada qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag dagaalka beesha garxajis ay xilligan ku bartilmaameysanayso sidoo kale ay ku qaadayso fariisimaha ciidanka mataqaanay Muuse Biixi sidee ayada u aragtaa midda kale halkii ayuu ku dhamaan doonaa dagaalkan saaxiibayaal qaybta hoose aragtidiina inagula wadaaga iyo jabhada beesha garxajis oo xilligan si rasmi ah u shaacisay in dagaalkan aysan markaasi ka soo laaban doonin sidoo kalena ay si toos ah ay dabka u qaateen saaxiibayaal qaybta hoose aragtidiina inagula wadaaga dhammaantii waxayda kaga tageynaa